ganacsade jaamac oo maarseed ayaa deeq lacag oo dhan $200,000 ku wareejiyay xarunta agoomaha ee Cismaan Binu Cafaan ee magaalada Ceergaabo, taasi oo ganacsade uu soo wakiishay wareejinteeda ganacsade Ibraahin Calanle, isla markaasina ugu tala galay inay agoomuhu ku ciidaan munaasabadii deeqdan lacagta lagu wareejinayay oo ka dhacday xarunta agoomaha ee magaalada Ceergaabo. Ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag Maayirka degmada Ceergaabo, maamulka xarunta agoomaha Culimaawdiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha hay-adda samafalka geeska Afrika ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Maxamed Axmed. Waxaan isugu nimi xaflad aynu kula wareegayno deeq lacageed oo dhan $200,000 oo inagu wareejinaya ganacsada Ibraahin Maxamuud Maxamed Calanle. Deeqdaas oo ka timi ganacsadaha Omar ee reer Hargeysa, deeqda lacageed oo loogu talagalay agoonta boordhanka Ceergaabo. Runtii waa u mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadkooda ha ku daro. Noo qorshaysan inaynu samayno dhismayaal inaynu kororsano, maadaama uu dhismayaasha ay cidhiidh nagu yihiin. Waxaan u baahnay inaynu samayno dayactir ballaaran oo lagu sameeyo boordhanka, oo gaar ahaan masaajidka iyo dayrka dibadda. Waxaanu doonaynaa in agoonta laga taageero dhanka waxbarashada. Dadka muxsiniinta ee wanaagsan ee soo bixiyey lacagtaas ugu deeqay agoomaha Ceergaabo, runtii waa arrintii aynu ugu baaqaynay oo ay ka soo jawaabeen si degdegana uga soo jawaabeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si degdeg iyagana wanaagooda iyo khayrkooda ha ugu yacni jawaabo. Calaa waxaan leenahay dadka wax bixiyey ee agoonta ku taageeray, waxaan leenahay dembigooda allah dhaaf, oo dembigii waalidkooda allah dhaaf. Ay ka soo saareen wax weyn allah ugu bedelo, ta dhammaanin alloo kordhiyo oo lacagta maxaa kordha haloo soo siyaadiyo. Marka ay farxaanna waa farxaya Ilaahay weynoo badinaya. Shaqaalaha iyo maxay ahaytay ciidamada ayuunu $1 bishii u jaray waxba kuma ah, oo qof walba ku qancaya agoon uu siinaya $1 bishii. Qof hadal ka keenaya ma jirto, waxyaabo kale oo ayaaba loo jaraa. Arrintaa waxaan doonayaa masalaha marka la joogo baan madaxda sharafta la ka codsanayaa arrintaa in xoogal saaro, dadkana lagu booriyo message dadka loo diray weeye. Ayuunu $1 bishii u jaray waxba kuma ah, oo qof walba ku qancaya agoon uu siinaya $1 bishii. Qof hadal ka keenaya ma jirto, waxyaabo kale oo ayaaba loo jaraa. Arrintaa waxaan doonayaa masalaha marka la joogo baan madaxda sharafta la ka codsanayaa arrintaa in xoogal saaro, dadkana lagu booriyo message dadka loo diray weeye. Ganacsade Ibraahin Calanle oo deeqdan lacagta loo soo wakiishay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Anigu oo soo wakiishay jaamac Omar Seed oo ii soo wakiishay inaan agoonta Ceergaabo ku wareejiyo $200,000 insha Allah wareejin doona. Horta waxaan leeyahay jaamac Omar waa nin ka qayb gala horumarka bulshadiisa haw badnaada galbeedkaba. Waxaan leenahay horta jaamac Omar bariga u soo bado, intii hore galbeedka aad u badnaydee waa adigaa bilaabanaya noo buuxiyo adna allah ku badiyo waadna horena waad wada iminkana. Waxaan leenahay sii siyaad ka shaqsi ahaan aanla haddaan ayaanu mar walba diyaar baan u ahay inaan wax la qabto. Maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa iyaguna dadkii deeqdani soo bixiyey halkaasi uga duceeyey. Intan imikay noo soo jawaabtay ina soo gaarsiisay lacagta uu ka mid yahay Omar jaamac Omar inaga muxsinka iyo aniga magacayga sheegina iyo intii kale laynoo sheegay inay ku dhacday akoonka agoonta $500,000 iyo xoogaa. Intaba waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigoodana ku dhaafo. Waxaan rajaynaynaa maalin barakaysan weeye, aakhir ramadaan weeye, 30-kii ramadaan weeye. Waxaan rajaynaynaa wiigan gudihiisa in inta la sheegayba lasoo daboolo. Ilayna dadka muxsiniinta ah ee ka soo qayb galay caawiyey agoomaha jaamac Omar oo runtii labada mas-uulba ama labada ganacsataba ay caan ku yihiin horumarka iyo diinta saruqaadkeeda. Saddexaadna uu yahay ninkan imanka magaciisa qariyey ee yidhiyaan lay sheegin cummaan jooga iyo dhammaan intii gacan ka siisay iyo inta caawisa iyo inta gacanta ku haysaba dhammaantoodba waxaan leenahay jazaakumullahu khayran jazaa. Aniguna maanta waxaan kaga qayb gelayaa $100 oo hordhaca insha allah kuwa dadbana waan ka qayb geli doonaa biidnillaahi baari. Ugu dambayntiina ganacsade Calanle ayaa deeqdii lacagta ahayd ee uu soo wakiishay bixinteeda ganacsade Omar ku wareejiyey maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Ceergaabo, sidoo kalena dadka jecelta kulaynta agoomahani waxay ugu hagaajin karaan lambarada shaashadda ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceergaabo.